قدوميها قبل كبنادر أهنا دقة مجلد المقدس شو يوسف حسين جمعال مدالة أي واحد حركة كجري أن اسمها لجوس مي كوان كتلب كسبوع لدقمة بكل قبل كبنادر مناسبة دي أن حرجك وحاسس قيم كلي مسؤولين كترسن مامل كدقمة بكل وجمعين قدوميها دقمة سيدو كلا وحاسس قيم كلي مسؤولين كسرتي هي الدفاو أيضا مركزي الفرنسي اسمها كوان كان وحاسيو كلا كسر قيم كلي قيمها كلا دول بوشدة دقمة بكل قبل كبنادر وبهرين وح هذا القاتل أجسمها واحدة سوقية مامل كقبل كبنادر كاسي وكشي كي هركي وصومري اسمها كوان كهيلك سوق بعلة وكويا له دقمة بكل قبل كبنادر كوان كنما ياسين أو هيلك وعشقتي سو يسوب اللواتي برنامج كان بروسيس كيس واللواتي كون لواتني اللواتي أي يسوب اللواتي وذا هذا الأحمري مامل كقبل كيفاو dadaal dheer oo runtii ayaa jiray ee bulshada oo kawaankan ku nool maalintii kawaankan la imaanay aad buu liito u foolxuma waxa dhacday xitaa inay bulshadu diideen in la dhiso ayagu aaminsanaa inaan guushaan la gaari karin waxa laga sameeyay naqshad naqshada markii la sameey dood ayaa laga galay oo injineerada gobolka iyo injineer faa ka socda ay fariisteen laba jeer la isku fariisto la isku celi hawsha inay hirgasho كبعد قدام بين والوجو ليسي مسؤوليتي كلا كسرتي هيا دفاع أيا نكو ذا هذا القاطي قاسي والشيء إنه كفر حسين إن الحركة جرو مشروعي أي قعدت كدستين اسمها كوان كاسو بعلى فحنو ما هنا قيا ما ملك جبل كبنادر دغم قال ذا أدبوا ما سنتين سيدات نولو ذا شقيسين تيم ك إفيو هالجن بدل نصوم مري إيه وذا شقيين تي دولد إيه جبل ك iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee aad ugu mahadnaqayna ATN oo asagana madaxa ka ah dalka hay'adda FAO oo asagana aad ugu nugul horumarinta dalka iyo sidoo noola joogana u mahadnaqayna iyo tiimka Cabdi iyo tiim kale aad baa u mahadsantiin. This is just one part of what the European Union has been funding in terms of our support to the value chains. Of course, there is one component on the fisheries, and what we are seeing today is also focusing more on the meat. I hear what you said. We are here to continue supporting you as much as we can. This is again one set of the work we have been doing. We are working in other parts of Somalia. And I'm also very happy to see that there are very enthusiastic and happy women. I believe those are some of them that are working and in the market here, and that will be benefiting from better working condition for them as saleswomen, but also for the customers having a better experience when they come and buy meat of better quality, of better hygiene. So I think this is all part of our efforts to enhance and improve the value chains in different sectors. Yeah, the mother that can lay a global car, brother. I have how she gave in a couple of anti high or marinta, and you get that the mother is going to mommy for Hagar out high in Laharik Jaro and Kawan can out to mommy in her clip when the summary is missing. Kawan can make a day or the article was a bin. أنا أيها السيف هشقة بدن يدقال بدن يمرن بدن أن صبرني إلهي وانوجو لي مرتور وهو هاي أفر تنميس الباب حرناي أو أفر ميس تجرتي الباب كما دام الله بدمية وحالك إذا أفر تنيس ديب وحبان نوسوس زائد وحنا كمان ناقصين بدن ردو مية وحنا ديار أونا هاي ثلاثة يتصال يا أمير تأن فرتين عن فلنو سوق بعلة وسوق وين وكم إذا سوق إذا مجاد وين ورقدي aad soo saartay waan soo gaartay way ahayd in wadooyinka la furo bulkeeti laga dhiga la casriyeeyo ayadina diyaar u nahay inaan ka shaqeyno agaasimaha waa ka wada hadalnay dadka suuqan waxay diyaar u yihiin inay suuqooda dhistaan wadooyin loo sameeyo diyaar u yihiin insha Allah kawaanka xoga aan arintiisa xoog dhaarnay wadana gudoomiye kawaankina hoosheed waa noo dhamaatay oo waa tan mid aad maanta adiga xarga ka jareyso insha Allah waxaan diyaar u nahay wax kasta oo horumar ah oo dalmada laga qabanayo oo nafarta inaan qabano دمية قبل كبنادر أهل دقة مجال المقدسة يوسف سيد العالم مدالة أي واحد أمة عليا ما ممكن تدق من يصير وكله هي دي قاعدة في جسدي اسمها إن كوان كان وحنا قلت المامة إن لهور مرين دونا سوق لقوم جا عاوز سوق بعلى وشيء إنه كم جاي سوق ده قديم جا هم سوق ده وين كوي على دقمة لكن قبل كبنادر وين نوتاي مالين تاريخ هذا نوتاي
maanta waxaan leeyahay reerfow nagu soo dhawaada maalinta maalinta badarka waa yoom badar waa maalin roobab waa maalin barwaaqay nacma leh waa maalintii aan furayna suuqii taasna waxaan leenahay waa ku maasantiin sida casriga ah oo u maareeyay u dayac tirtaan laakiin waxaan aaminsanahay markastaba isku tashi wax la yiraahdo inaan anaga wax qabsano waxna aan quruxsano hadda wixii waa la dhisay laakiin hadii aan gacanta lagu haynin nadaafadiisa ka warqabkiisa bilicdiisa hadaan gacanta lagu haynin wuxuu noqonayaa waa isbedelayaa taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii la yiraahdo taas waxaan kalan uga faa'iidaysanaynaa suuqa boocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano waxaan rabnaa insha allaahu asigoo saan ka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa wadooyinka loo furo dhismooyinka wax laga bedelo haddii shalay ou jiingad ahaa hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa hadduu shalay suuq buucle ahaa maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqada ee degmada ayaan u sheegayaa waa maasantii mar labaad mar saddexaad zakariya axmed muuse tvga shabelle muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.